in qorqor wuxuu kala garan waayey galmudug inay ku taalo Soomaaliya inay Turkiga ku taalo 10 maalmood ka bacdi madax qorqor haddii uu weydiiyo waxa lagu leeyahay Turkiga uu jiraa anigu wuxuu ka sameeyaa fahmi waayey waxaan leenahay niyow dadka haddii uu weydiiyo waxa la leeyahay 850 waa meel walba ku jiftaa masaajid ku maqan yahay ana wa taala hada Allah waxaan u mahadcelinayaa dhamaan munaasabada inta ka soo qayb gashay orag iyo dumar bale waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal hadalka kelimada wax allaala wixii la dhihi lahaay haddii ay maamulka meesha ka jirataay hay-aday tahay axmed qorqor runtii dhamaan waa la wada sheegay aniga waxaan rabaa inaan kelimadeeda soo koobo anigoo 3 baaq diraya baaqa ugu horeeya waxaan u dirayaa madaxweynaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud aan u dirayaa waxaan leeyahay mudane madaxweyne awalan ilaahay subxaana wa taala ku caafiyo caafimaad taaman allah ku siiyo waanu ku duceynaynaa waxaanu ku leena hadaanu nahay reer galmudug waxba kaama qarsoona waxaa tahay mas'uul kii ummadda soomaaliyeed isteed walba iyo qof walba isteedka xukumaya sida uu yahayna waad ka warqabtaa reer galmudug wax u dhiman oon ahayn inay maantay gawaarida inta jaraan hub saaraan aan ahayn ma jiraan axmed qorqor inta uu ka shaqeynayana waxa ay tahay in galmudug lagu dagaalamo annaguna waxa aan xeelinayna waxay tahay galmudug inaan lagu dagaalamin oo ninkan dullaalka ah oo maxishoodaha ah ee aragtidiisu u moodo dadka dhan inuu asagu u caqli badan yahay ee kaligitaliska ah in ma aragtay oo meesha ka wareego annagu waxbaan xeelinaynaa waxaa la wada ogyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed iyadoo runta waddanka dhan maaragtay qaribaad iyo qaladaad fara badan uu ka dhacay haddana galmudug waxaa ka dhacay dhammaan waa la wada ogyahay kuraastii federaalka ee galmudug lagu soo doortay dhammaan axmed qorqor lacag uu siisto ummadda wuu ka xishoo waayey dadku kama caqli yara cilmi hadday noqotana waaba jaahilba waa xaqiiqada dhabta ah maxaa yeelay qofku markuu ilaahay cilmigiisa ama maadi ha noqdo ama diini ha noqdo qofku wax garanayo intaan waa ka xishood badnaan lahaa kuraastii galmudug oo federaal ka soo baxayda waxaa la wada ogyahay hoteelada magaalada muqdisho qayb ka mid ah in lagu kala bicinayo dullaalo asaa ka socda inay maaragtay ay bicinayeen waan xishoonay waan sariiganay waxaan ahayn maanta inaan la dagaalano nooma harin waxaanu leenahay madaxweynuhu arrintan si degdeg ah inuu uga hadlo oo dhibka soo socda uu ka hortago ayaan madaxweynaha aan ka codsanayna awalan baaqa labaad waxaan u dirayaa baarlamaankan galmudug fadhiidka aanu bixiyey ee ayakana wax aan lagu tilmaamaan u maleeya kaliya markii galmudug laga hadlay qorqor kaliya in laga hadlayo u maleeya waxaan leeyahay nimayahow waxaad matalaydeen shacabka soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug waxa aad tiinna waa isogtiin annaguna waa isognahay intaan ka badan iskuma dambaabi karne nimayahow ilmihiina waxay xirta mas-uuliyadu idinka suurtageli mayde haddii caqligiinnu keeni waayo dullaalka galmudug inaad la xisaabtantaan oo galmudug isteedkaas sow yahay aad ka bedeshaan ood maaragta wax qabataan haddii caqligiinnu keeni waaye ilmihiinna waxay xirta ayakaadnaba ku filayna waxaan leeyahay oon baaqa saddexaad u dirayaa shacabka reer galmudug dad geesiyaal ah oo yacni geesinimada ee ilaahay uu kaamilay ayaa reer galmudug lagu yaqaanaa intaan ka bacdi xishood idinma yaala mudaharaadka annagu aan wadno dhinaciinna ka bilaaba meel walba ha laga mudaharaado haddii aad rabtaan xaqiiqada inaad ogaataan garow oo fiirsha puntland bal fiirsha puntland hadda galmudug ma isku mid ah isku mid maahan waxa maanta nala haray waa madaxweynaha qorqor madaxweyne ku sheega marka waxaanu leenahay meelba mudaharaada laga bilaabo ha la istaago hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo maaragtay odayaashu ha arkaan cilladda iyo caqabadda ka jirta galmudug waxaanu ku soo gabangabaynayaa ina qorqor wuxuu kala garan waayey
قال مدقون أي كوتا الله سامالي إني إني تركي كوتا الله طبعاً ده طبعاً معلومات كبعد ملح قار قار هذا ويدو على الأولى تركي وجر أنا واقف كسب ما فهمه وعلى أن هني هو ضد كهذا ويدين على ليه هاي سدد بقول يكون ترى مين والبكون جفتها مساج يكون مغيه وروح أنا لا أن هني هو تركي سامالي يا تركي والله بيكلي هنا شقادي اللي وجد مدوى سامالي أنا أتكش قيده أو ضم بده وحقوق بتو أو لامية درستو أو دسكولات كفرتو أو مارت أي ربور كان ومضي أي مارت أي هديه تا ديار الدليل أن قلم دوا الله صعد أي مارت ديار دوك كان عرر أي أنا دست أي هيدا أن تركيا اللي قومت درينة ليه ونو وين أتا أي وحن لنا هاي أنت أنك بعد الغامع الشكر ما إيشان إسكعتك كل يسمع عدم بيا شرف دم وقعد ما تي ومضى سوماليات نو حن لنا قف والبا أو غور غور يغانا حالات اللي كل هدوبة لي يلايو حالات اللي غير قل مدقنا وعن لنا تشتا عد إذن ما علنا عدنا إذن ما غنا علنا إذن ما غنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أودونا سومال السودانيس هوسبيتال دريال دوين يدقاتيرتي خبرة لهيد إيه دبدل له هذه جري برت المامات كسومال السودانيس وبتقبل شدنا.